kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo horka haya wafdi ballaaran ayaa ku guda jira boqosho uu ku marayo gobollada dalka gudihiisa waxaana maanta uu gaaray gobolka dikhil waxaan idiin haynaa oo kale qodobo ku saabsan wararka caalamka oo ruushku uu sheegay in uu hubeynayo qaybo ka tirsan gantaallo uu rakibayo qaybo ka tirsan dalka siriya si uu u xakameeyo hubka ee kasoo dhacaya wadamada ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee waddankaasi siriya qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan kadib gobolka cali sabiix ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa saaka gaaray gobolka dikhil waa lugtii labaad ee socdaal shaqo uu ku marayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed gobollada dalka gudihiisa boqoshada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed waxaa ku weheliyay wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda boqoshadan waa mid ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu kula kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobollada dalka gudihiisa si loo qiimeeyo hannaanka ballaarinta maamulka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu horkacayaa wafdi ballaaran oo kale ah wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka xamadu maxamed aramiis wasiirka miisaaniyadda mudane boode axmed roble wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane maxamed cabdulqaadir muuse iyo mas-uuliyiin kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu kolkii uu gaaray xarun goboleedka dikhil waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada qaybahayga kala duwan ee gobolkaasi waxaa munaasabadda soo dhaweynta goobjoog ka ahaa brefega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka gobolka dikhil xildhibaanada golaha deegaan iyo waxgaradka iyo cuqaashii dhallinyarada ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadda soo dhaweynta boqoshada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa waxa ay ka dhalatay kadib kolkii xukuumaddu ay amba qaaday dadaal ku aadan in hoos loo dhaadhiciyo maamulka oo canshuuraha qaarna lagu wareejiyo gobollada dalka gudihiisa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa inta uu ku guda jiray boqoshada gobolka dikhil waxa uu kulan ballaaran la yeeshay cuqaasha gobolka iyo waxgaradka gobolkaasi kulankaasi dhexmaray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wafdigu hogaaminayo iyo waxgaradka gobolkaasi waxaa lagu lafaguray xaaladii uu gobolka iyo horumarka uu ku tallaabsay sanadihii ugu dambeeyey caqabadaha jira iyo xal soo jeedin ku aadan si looga gudbo caqabadaha jira ee horumarneed ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa booqashadan uga golay inuu kula kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xoojiyo wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda dhexe iyo si loogu guulaysto horumarka gobollada dalka gudihiisa xukuumaddu ay ka wado ee ballaarinta maamulka iyo hoos u dhaadhicinta go-aan qaadashada maamul ee maaraynta dhaqaalaha sida canshuuraha qaar oo lagu wareejiyey hal sano ka hor gobollada dalka gudihiisa inay maareeyaan wafdiga ballaaran ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu hogaaminaya waxa uu kulan ballaaran ula yeeshay xildhibaanada golaha deegaan iyo maamulka gobolka dikhil kulankaasi ballaaran oo ka qabsoomay xarunta maamul goboleedka dikhil waxa uu ku qabsoomay jawi is afgarad waxaana lagu lafaguray siyaasadda ballaarinta maamulka gaar ahaan canshuurta loo wareejiyey gobollada dalka gudihiisa si loo kobciyo horumarka waxqabad ee gobolka iyada oo ka mid a barnaamijyada ballaaran ee xukuumaddu ugu talagashay hirgelinta siyaasadda hoos u dhaadhicinta maamulka waxaa gobollada dalka gudihiisa loo wareejiyey qaar ka mid a canshuuraha si gobollada loo xoojiyo horumarkooga maamulka gobolka ayaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa uga xog warramay natiijada laga hayo ilaa iyo iminka canshuur wareejinta iyo caqabadaha jira iyo xal soo jeedin intaba oo ku lug leh barnaamijkaasi ballaaran ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu mudane cabdulqaadir kaamil maxamed kulankaasi ballaaran waxa uu ugu soo bandhigay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan in la xoojiyo
siyaasada balaarinta maamulka iyo in dhamaan looga faa'iideeyo gobolada dalka gudhiisa. Kulankaasi balaaran waxaa ka qayb galay wafdiga balaaran ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadu uu hoggaaminayo, waxaana ay ku soo bandhigeen rabitaanka ku aadan in xukuumadu ay rabto xilligan inay dardar geliso ujeedooyinka looga gol leeyahay horumarinta gobolada dalka gudihiisa. Wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Rooble ayaynu ka wareysanay booqashada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadu ku gaaray gobolka Dakhil, waxaana hadaladiis ka mid a: waxaan ku soo gaadhnay magaalada Dakhil maanta, shalayna waxaan joognay Cali Sabiix. Waa barnaamij uu madaxweynuhu handisay kadib markii uu kulanna kala jaajaada uu la yeeshay wasaarado kala duwan bilihii bishii lixaad, bishii toddobaad, kadibna wuxuu amar ku bixiyey inuu ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ay khusayso ama taabanayso ballaarinta maamulka amba u dhoweynta shicibka talada dowladda ayaan maanta ku imannay socdaalkaayoo gobollada kalena lagu tegi doono. Ujeeddadu waxay tahay kadib markii uu madaxweynuhu sameeyey wasaarad u qaabilsan u dhoweynta maamul hoosaadka amba ballaarinta dowlad hoosaadka, iyada oo lasoo doortay dowlad goboleyn oo inay ka shaqaysa ah sidii laysugu dhoweyn lahaa dowladda iyo adeega dowladda iyo shacbiga. Dee dhowr sannadood kadib markii hawsha lagu jiray, waxaa lagama maarmaan noqotay inaa loo guurgalo, lasoo dhegaysto, lasoo baadho halka ay wax socdaan. Dee waxaa la yidhahdaa war la helaa, talo la helaa, lala soo sheekaysto odayada, lala soo sheekaysto ururada, lala soo sheekaysto kuwa mas-uuliyiinta ka ah hay-adaha dowladda iyo kuwa dowladda hooseba ee ka howlgala gobolladan. Marka dadku way warrameen, wixii socdana way sheegeen, wixii hagaagsanna way sheegeen. Hay-adaha ay wax ka dhiman yihiin ama ha noqoto tu adeeg dad ama tayo dad ama tu ay ka dhiman tahay tayo qalabayn, intaba waa la sheegay, farta lagu guday. Sidaa darteed dee annaguna waan urursannay wixii dadku ay noo sheegeen, kadibna waan la noqonaynaa, waan falaqaynaynaa wixii inaad degdeg looga jawaabo. Ana waxaa kulli jira waxay dadku ka hadlayaan wax in degdeg looga jawaabo ah oo fudud oo dee la samayn karaba iminkadan. Dee amar waa la bixin isla markaaba ciddii aqoonsaysay iyo wasaaraddii aqoonsaysay marka loo sheego, amar waa la bixin. Wixii kale ee awooddu maanta loo haynna waa la qorsheyn, oo dee qorsheyn baa lagu shaqeeyaa oo xag maaliyadeed iyo wax kastaba maaliyad bay u baahan yihiin horta, iyo miisaaniyad bay u baahan yihiin. Dee wixii miisaaniyaddaas sanadka soo socda lagu dari karana waa lagu dari, wixii kale ee laba sano amba saddex sano amba toban sano lagu qaban karayana waa la qorsheyni oo waa loo howlgali, oo wixii dee u baahnayd baa loo diyaarini. Wasiirka miisaaniyadda buu ahaa mudane Boode Axmed Rooble oo nooga warramayay booqashada uu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ku gaaray gobolka Dakhil. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shalay u ambabaxay magaalada New York ee isagoo hogaaminaya wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay agaasimaha qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda ee wasaaradda Geelle Idris Cumar Geelle. Waxa uu wasiir Maxamuud Cali Yuusuf uu ka qayb galayaa fadhiga guud ee jimcada qurumaha ka dhexaysa. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu shirka uu ka jeedin doonaa khudbadda madaxweynaha isaga oo wakiilka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Shirka golaha guud ee qaramada midoobay waxa uu soconayaa inta u dhexaysa 25-ka Sebtembar ilaa iyo 1-da Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibaddu inta uu ku guda jiro ka qayb qaadashada shirkaasi waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalka Eritrea Cusmaan Saalax si ay u wada gorfeeyaan si qoto dheer wada xaajoodka xal u helidda khilaafka soodinta ee labada waddan ee dariska ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxaa kale uu la kulmaya xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres.
وزيرك وحبرشدة قرنك يتبارك حرفظها مدن مصطفى محمد محمود يو وزيرك دقالها يمالية مدن الياس مسد ولا يا مانتسي وذجر وقدومي كلن وذ حاجات كصعب سنة إسكاش جبوتي يبانك دونك يكون عدن إسبدل كلا قصة منا وحبرشدة دلكا كلن قاسي وحول جوجا وكيلك بانك دونك وجوجا جبوتي يا وكيلك هادي نسيف جبوتي أوه ماذا حبرنامش كصاحب تنمى وحبرشدة يبانك دونك وحين الله بده بهوست كحرقين أهمية بلارن مشروع ولوجوج ليا كرو قادد تيادة وحبرشدة دلكا وزيرك وحبرشدة قرنك يتبارك حرفظها وحاو شجي إن wasaaradda waxbarashadu ay ka go'antahay hirgelinta qorshahan oo isbeddel weyn ku sameynaya waxbarashada dalka si loo xoojiyo bulshada waxbarashada wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Ilyas Musadawale waxa uu geestiisa sheegay in xukuumadda ay ka go'antahay in kor loo qaado tayada waxbarashada iyo xirfadaha isla kolkaana wasaaradiisu ay ka shaqeyn doonto si loo guuleysto hirgelinta barnaamijkaasi وزيرك تمرت قابل سنة خيرات كدبيعي مدن يونس علي قيدي ايا ساك حفيز كيسا كلو كلمي دنجرها شينها اوفر ليا جمهورية جبوتي كلنك دحمرين لبضا دناع وحكا قيب قاتي حقيها قود وزارة محمد كيلة وعيسي اقاسمها تمرت سودوين كدب وزيرك وحا اوكلا هدلي دنجرها اسكاشيك يحريرك وداغان جمهورية جبوتي شينها يكو ادن دناع هورمرين تمرت اسعسبوني سيسا اما تمرت اندمان وزيرك ايا اوغو حق ورمي دادالك جمهورية جبوتي وجرتو هيرقلينتا ان سندك لبادا كون ايا لباتانك جمهورية جبوتي سيبوحدو استعمال شو تمرتا عندمان اسلا وزيرك تمرتا قابل سنة خيراتك دبيعيقا او هقاميني وفتي بالارن وعو قميستي عن صود افني مقالدا نيروبو وكاقايب قلي دالك كينيا شر بالارن او وزيرادا ودمادا قبل كبارق افريكا waxana shirkaasi diirada lagu saaray tamarta wasiirka intuu ku guday jiray shirkaasi waxa uu la kulmay qaar kamida wasiirada tamarta ee wadamada bariga afrika waxana uu kala hadlay si xoojinta isdhexgalka wadamada bariga afrika iyo dadaalka lagu jiro hirgelinta barnaamijyada tamarta iyo waliba horumarka waxa kale oo diirada lagu saaray kulanadaasi udiyar garowga shirka tamarta ee cadadka koowaad ee wadamada bariga afrika oo jamhuuriyadda jabuuti ka qabsamay 2023 bishii nagu soo yeedan ee october aqoonis wadaarsi ku saabsan dhaqaajinta mashruuca xoojinta madaxbanaanida dhaqaale ee haweenka afrika ayaa saaka laga soo gabagabeeyay guriga umada mashruuca oo lagu magacdaray 100 milyan oo haween afrika oo leh hadalka waxa maalgeliyay banka afrika ee horumarka waxa loogu talagalay in lagu xoojiyo haynta nololeed iyo barnaamijyada iska wax u qabsiga haweenka si loola dagaalamo saboolnimada barnaamijka ayaa ah mid guud ahaan haweenka afrika u sahlaya inay helaan tababar la xiriira habka loo maareeyo mashruucaha ama loo helo maaliyadda wax lagu maareeyo si loo kobciyo awoodda wax qabad horumar ee haweenka wasiirada haweenka iyo qoyska Marwa Muumina Xumad Xasan ayaa ka qayb gashay gabagabada aqoon koror siyaasi ama aqoon iswaydaar siyaasi waxaa sidoo kale ka qayb galay wafdi ka socda banka horumarka afrika iyo wakiilo ka socda hay'adaha COMESA iyo EAC oo intuba hirgelinta barnaamijkan qayb weyn ku leh wakiilka COMESA oo hadal ka jeedisay munaasabadaasi waxa ay ka warantay sida wadamada afrika ay uga faa'iideysan karaan barnaamijkan oo lagu kobcinayo madaxbanaanida dhaqaale ee haweenka wasiirada haweenka iyo qoyska Marwa Muumina Xumad Xasan oo ka hadashayna waxay ka warantay ahamiyadda mashruucan Faadma Saalax ayaa soo jeedinaysa tobanaankii sano ee u dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa meel mariyay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan barnaamijka entrepreneuria oo ah in qofku iska u shaqeysto taasoo xukuumadda ku garab galayso waxna loogu talagalay barnaamijkaasi inay ka faa'iideystaan dhalinta iyo haweenka oo ayagu doonaya in ay aasaasaan mashruuc ee kaga baxaan camal la'aanta sidaasi awgeed waxaa la howlgeliyay wasaarado kala duwan si loo hirgasho mashruucaasi waxaana xukuumaddu garowsan tahay in mashruucaasi uu qayb libaax ka yahay horumarka waare ee dalka waxaana uu hoos dhigayaa camal la'aanta dunida maanta waa ay horumartay taasi oo waxa door muhiim ah ka qaatay kuwa iyagu doonaya in ay aasaasaan mashruuc ama isku shaqeystaan entrepreneuriaga sida bangiga dunida sheegay waa in la abuuro 450 milyan oo shaqo ah qaaradda Afrika sanadka 2030 si ay uga qayb qaataan ajeelka cusub haweenkuna iyagu waxa ay qayb libaax ka qaataan horumarka dalka waxana ay door muhiim ah ka qaataan shaqo abuurka iyo la dagaalanka camal la'aanta
فاطمة صالح أديات بمحسن تاي وقالت دا قرن إدتك باهدة قارك دتك باهدة قارك لا يا ساك حفيسي دا كوكا من قابسي كلا وضتشي رمر دتك باهدة قارك لا لو تلقى لي محمد عبد الرحمن يا فافاينتا وركاسين وحكويتي ما تسرد خذ وصاص وشكتي وكارض غرر قابل سندت كباهي دا جار كري أيام أنت حفيز كذا كورا وضتشي كقبطي كاسو إلي لا تيش بكت دت كباهي دا جار كلي مقال ما دحدا جبوتي كم كاسيا يا وحدة بقدومية جسمها جود وكارض غرر قابل سندت كباهي دا جار كري أهنا لا تليه مدحوينها إيرين عدد كباهي دا جار كلي مدن دعاء سعيد محمود وحان أجوكتي حقي دولديك قابل سن الرمها bulshada marwo muno usmaan aadan iyo waliba gudoomiyaha shabakada dadka baahida gaarka leh mudan idriis muumin ujeedada kulankaasi ayaa ahaa wacyigelinta ururada kala duwan ee dadka baahida gaarka leh runtii wax badan runtii naga soo qayb qaatay barnaamijka dadka baahida gaarka leh weelna qayb ka ah qaybna ka ah doonta waxa yeelay wasiirada aan ajanska hadii wasiiradaha leeyo aad isku dhig maxaa social marka laga hadlo wax nooshi marka waxaan leeyahay walaashay muuna ku soo dhawow waxaan ku faraxsanahay naga soo qayb gashay barnaamijkan waxaan insha Allah ta'ala rajeynayaa waqti dhow inaan isku imanno seminar wasaarad iyo ajansku yani hayno soo diyaariyaano yani sidii aad uga faa'iideysan lahayd rayisoguna laan dadka wanaan baro cilmi ay wax ku qabsadaan oo dadka hay-adaha caalamiga ay kula xidhiidhaan ayagu keligood isku taagaan iyako tirsanaya ajanska iyo cidii hawsha wax kala qabaysa wasaaradda kasta noqotaba marka waxaan leeyahay waad maasati dhammaantiin hadaba ujeedada kulankaasi ayaa ahaa wacyigelinta ururada kala duwan ee dadka baahida gaarka leh in si wadajir ah ay u shaqeeyaan iyadoo ay weliba hormuud ka tahay wakaaladda qaranka u qaabilsan dadka baahida gaarka leh hadaba intii kulankaasi u socday ayaa waxa ay ka wada hadleen habkii iyo nidaamkii loo horumarin lahaa wada shaqeyntaasi si kor loogu qaado xaaladda nolol maalmeedka dadka baahida gaarka leh waxaan intaas kadib waxaasi ka hadashay xogii dowladeed ka qaabilsan arrimaha bulshada marwo muno usmaan aadan waxaan ay jiray wuxuu macnihiisu ahaa waxa la ansixiyey oqalad u saabsan adeega dadka baahida gaarka leh ansixidda dabadeed madaxweynaha mudane Ismaaciil Umar Geele Council Minister-ka uu ku mariyey uu qofkii mas-uulka ahaana uu noomeeyey waxa waajib ahaa in oqaladaasi ay la kulanto ururkii isku taga ahaa ee ururada dadka baahida gaarka leh ka shaqeynayay reesogaasi nidaamkii la soo dhigay imka laba sanadood ka soo wareeg waxaan u sameynay hayd waxaan aragnay in ay ururadaas dadka baahida gaarka ah ay kala yar jeedaan ay nin walba dhinac ka shaqeynayo oo intii taalkiisa uu socdo waxa la jecleystay inaad la isku keeno si uu xoogeystaan ay markay meel imaadeen ay ka muuqan karaan dadka ka shaqeynaya baahida gaarkaana ay de waji midaysan ay kula hor imaadeen dadka alxamdulillaah rabbil caalamiin taa waan soo gaadhnay hawl badan bay naga qaadatay waan isku keenay alxamdulillaah shaqaduna day way noo socotay inkastoo aniga raygeyga ay yarayd run haddaan idiin sheego wax intaa ka badan ayaan qaban kari lahayn dabadeed waxaa la soo ansixiyey in xeerar loo sameeyo dadkii baahida gaarka lahaa si uga faa'iideysan lahaayeen nolosha aadiga ay qof walba wadaniyaba u helo han noqoto adeeg tacliin caafimaad nolol maalmeed shaqeyn inay helaan alxamdulillaah tiina waan ku soo guuleysanay waana la ansixiyey xeerarkii agenskii ba haddana la sameeyey waxaasi waa inaad u fahantiin inay tahay nidaamyada loo baahan yahay in la dhigto si loo gaari karo objectifyada lagu socdo nidaamyadeena way sameysan yihiin maanta waxaa la doonayaa in nidaamkii iyo xeerarkii la ansixiyey la hirgeliyo la doonay xogaha dowladeed ka baahayd arrimaha bulshada marwo muno usmaan aadan wararka kaleena waxaa ka mid ah maanta idin hayna gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka mudan Abubakar Cumar Xadi ayaa ku sugan caasimadda dalka Cote d'Ivoire ee Abidjan waxaana uu halkaas uu kaga qayb galay shirweynaha caalamiga ee ururka ka cagan canshuuraadka ee Afrika ee ku bahooday gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka intuu ku guda jiray shirkaasi waxa uu kulano gooni-gooniye uu halkaas kula yeeshay madaxda Baanka Horumarka Afrika oo kala hadlay mashaariic tiro badan oo ay ka mid tahay maalgelinta ballaarinta iyo dib u dhiska wadada qaran ee koowaad
gudoomiyaha maamulka marsooyinka ee goobaha ka caagan waxa uu sidoo kale wada hadal la iskaashi dhaqaale ula yeeshay wakiilada kala duwan ee Afrikaanka ee ka qayb galay kulankaas isagoo u soo bandhigay fursadaha maalgashi iyo iskaashi dhaqaale ee dalka ujeedada ka dambeysa talaabada ayaa ah sii xoojinta doorka fudaydinta baayacmista dhaqaale ee Jabuuti ku leedahay wadamada Afrika wasaaradda hoyga magaalaynta iyo deegaanka ayaa saaka guriga umada ku qaban qaabisay aqoon kororsi ku aadan dhaqaajinta mashruuca kor u qaadida awoodda qaran iyo hor u dhigga go'aan qaadashada iyo isku dubaridka howlaha la xidhiidha dhowrista deegaanka aqoon kororsigaasi waxa uu la xidhiidhaa heshiisyada caalamiga ee Jabuuti saxiixday waxaana looga gol leeyahay iyada oo heshiisyadaasi laga dab qaadanayo habkii loo xoojin lahaa heer qaran barnaamijyada dhowrista deegaanka iyo ilaalinta deegaanka kulankaasi waxaa ka qayb galay xogeyaha guud ee wasaaradda hoyga magaalinta iyo deegaanka wakiilada hay'adda bunood ee Jabuuti mas'uuliyiin wakiilka hay'adda bunood ee Jabuuti mas'uuliyiin kala duwan oo gobolada ka socda ayaa ka qayb galay agaasimaha deegaanka ayaa inooga waramay barnaamijkaasi Jabuuti xeerarka oo dhan ay wada saxday ku saabsan in xagga cimilada ku saabsan xagga maartay in waxay noola oo dhan oo biodiversity la yiraahdo kuwa ku saabsan sid loo dabargooyin lahaanba maartay loo maartay xagga abaarta in xeerasha oo weyn ay saxayaan mashruucyaashi markii la sameeyay isba loo sameeyay maanta waxa la gartay saddexda xeer in la isku keeno wasaaradaha maartay ka soo qayb galaan mashruuca markii la diyaarinayay wasaaraduhu way la socdeen ilaa maantana waa kii la dhaqaajinayay waxaan filayaa maartay in xaggii maamul hoosaadkii xaggii maartay wasaaradii kale inay kasoo wada qayb galeen ay ka faa'iidaysanayaan aqoon kororsigaasi mashruuca ay sugayeen oo sidaad walogsoontiinba badi mashaariicda marka la yiraahdo in baraarujin amba sensibilisation in looma helo maartay in lacag badan amba finansoman badan maanta mashruucan oo fiican ba waxaa maartay kaafinaya oo wasaaraduna deegaanku taabay maartay maarayn doontaa ay la socodoota imikana dab qabsaday xaafadda Vietnam hal qof ayaa ku dhimatay halka qof kalena uu ku dhaawacmay dab qabsaday xaafadda lagu magacaabo Vietnam ee ka tirsan degmada Bulcaus qofka ku geeriyooday dabkaasi waa gabadh da'deeda lagu qiyaasay 25 jir halka qofka dhaawacmayna la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada dabdamiska qaybta ka ah howlgalka dabdamiska xaafaddaasi gubatay ciidamada dabdamiska ayaa gaaray halkaasi si loo xakameeyo dabka waxayna sheegeen in 4 guri ay ku gubteen ilaa iyo imika lama oga sababta dhalisay dabka ciidamada dabdamiska ayaa dadweynaha u soo jeedinaya inay muujiyaan taxadar dheeriya si looga baaqsado dab saameyn weyn u geysta bulshada guryo uba gubtay dadkii dad waxba kuma noqon gurmadkoogii kii bombiyeega oo sidaa si halkaa ay ugu sara duwalka jooga mar waa 24 saacadood sara jooga ayaa dadkana badbaadiyay guryahana iyo xaafadihii kale ka gaadhay kuwii gubtayna u gurmaday oo badbaadiyay Kornel Maxamuud iyo raggiisa bombiyeega sida fiican sida hagar la'aanta ah sida daljacaylku iyo daljacaylku ay ku jirto ay mar walba u sara joogaan waan ugu mahadnaqayaa waan ku mahadsan yihiin waxay ahayd qaar ka mid ah xaafadaha ku gubtay xaafadda saddexaad oo galabta dab uu qabsaday oo gaaray wafdi ballaaran oo xildhibaanaha ka mid ah Cali Cabdi Faarax hadaba gurmadkii ugu horeeyay ee dadka masiibadu ay ku habsatay maanta waxaa la soo gaarsiiyay xaafadda Vietnam ee dabku uu qabsaday murwada koowaad ee dalka Murwo Qadra Maxamuud Xayid ahna gudoomiyaha ururkii NFDA ayaa soo gaarsiisay gurmadkii ugu horeeyay ee loogu talagalay qoysaska ku guriyay hantibeley xogayaha guud ee ururka NFDA oo wakiilka ah murwada koowaad ee dalka Murwo Qadra Maxamuud Xayid ayaa galabta gaadhay dadka ku guriyay hantibeley
dabkaasi waxaan ay geysay goobtaasi gargaar isku jira raashin dar iyo hubis iyo agab kale oo maroodo kowaad ee dalka ugu tala gashay in ay ku garab gasho qoysaska dhibtaasi soo gaadhay gudoomiyaha degmada Bulcaws ayaa ka hadlay goobta marka community Bulcaws hadaan nahay gurmadkii uu horeeyay ayaan maanta NFD-da ka soo qaadnay sidaas awgeed ayaan ugu soo noqonay isla markiiba duhurkiiba shicibkiisii aan gargaarkii uu horeeyay ee degdeg ahaa aan ula soo gaadhno xogayaha guud ee ururka NFD Fatuma Muusa ayaa iyaduna ka hadashay goobtaasi waxayna ay tilmaamtay ahmiyadda istaagarsiga bulshada waxa weeye haddaad dad muslimiina nahay waxa weeyaan inaan markay dhibaato dhacday masuuba dhacdo wixii ilaahay keenay weeyaan waana alxamdulillaah rabbil caalamiin wixii masuubada ilaahay keenay ilaahay ummadii uu ku dhacday ilaahay ha maxaan kale ka masaxo yaan leenahay insha allah aamiin waan u duceynaynaa walaashay anigoo ku hadlaya magaca marwada koowaad marwa xadra maxamuud xayid oo ah ururka haweenka jabuuti gudoomiye u ah waxa weeyaan waa hooyada dalka weeyaan waxay si naxariis leh ay u soo gudbinaysaa horta ilaahay samir iyo iimaan ku soo leeday reerkaa uu ka baxay inantaasi ka baxday huda ilaahay uu naxariisto ilaahay maxaan ku leeyahay ehelkeedna ka samir iyo iimaan ka siiyo waxaan weeyaan walaalayaal deeqdan oon ka sidna marwada koowaad oo deeqdii ugu horreysay degdeg aan soo gaadhsiinay walaalaha iyaga halkan ku guryo waayey waxaan leenahay naga gudooma waxaan inuu ka sidnaa marwada koowaad san soo sheegay waxaan leenahay walaalaha iyagaasina dee hadal badan maba hadli karayna ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo naga gudooma insha allah dee dowladduna way idin barbar taagan tahay wixii dee dhaca waan isbarbar joognaa insha allah waan wixii laa qaban karay waa laydina qaban waxay ahayd xogayaha guud ee ururka NFD oo gargaarka ugu horreeyay gaadhsiisay xaafadaha dabku uu maanta uu qabsaday ee Vietnam degmada ee Bulcaws wararka kale idinhanina waxaa ka mid a boqortooyada sacuudiya carabiya u dabaaldegtay sanad guraha qarannimo ee dalkaasi munaasabad ballaaran oo loogu talagalay dabaaldega maalinta qarannimo ee boqortooyada sacuudiya carabiya ayaa xalay ka dhacday hoteelka kambeski ee caasimada jabuuti munaasabadaasi ballaaran oo ay soo qaban qaabisay safaaradda sacuudiga ee jabuuti waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maxamed cali xumed qaar ka mid a xubnaha xukuumadda saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee dalka uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jarnaal dekor darmi zakariya sheekh ibraahim waxaa munaasabadda sidoo kale ka qayb galay danjireyaasha diblomaasiyiinta waddamada aynu saaxiibka iyo walaalku aynu nahay ee jooga dalka munaasabadda oo jawi farxadeed ku qabsoontay waxaa laga tumay astaanta labada calan ee walaalaha ah boqortooyada sacuudiga xuska maalinta qarnimo awgeed waxaana u rajeeyay in eebe boqortooyada sacuudiya carabiya iyo boqor salmaan bin cabdilcaziis uu siyaadiyo caafimaad qab horumar iyo barwaaqo dhinaca ciyaarahana horyaalka koobka jabuuti ee gabdhaha ayaa habeen hore laga soo gabagabeeyey garoonka ciyaaraha ee guleed waxa ciyaarta kama dameysta ay dhex martay kooxda ciidanka xoogga dalka iyo kooxda kale ee ishe kartikaad labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar loo bogay walow ciyaarta inta badan ay haysteen kooxda ciidanka xoogga dalka oo ciyaartaasi ka gaadhay guulo wanaagsan daawashada ciyaarahaasi waxaa ka qayb galay xogeyo dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta
وزيرك ورفافنتا قابل سنة بوساي ورزقارسينتا وزيرك تعلنتا سري يعني باريستا يتليها قود إعيدا مدى قلب كسيدا جرنال ديكور دارمي زكريا الشيخ إبراهيم. gobolka tijorana ururka lagu magacaabo adeel oo ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi ayaa sagal ku qaban qaabiyay tartan ciyaareed oo u tala galay dhalinyarada ciyaaraha waxana tartanadaasi isku jireen orod 3 km ah ciyaarta kubada cagta iyo ciyaarta buulka ururkan ayaa sheegay ciyaarahan uga golay in dhalinyarada ku dhiirigeliyeen ay xojiyaan isdhexgalkooda sportiga iyo dowlad maray biiri maamulka iyo waxgaradka gobolka ayaa soo dhaweeyay talaabadan waxayna ku tilmaameen mid hoos u dhigaysa anshaxumada waxay soo jeediyeen in ciyaaraha noocan oo kale la joogteeyo loona badiyo dhalinyarada gudoomiyaha ururka oo RTD uu waramay waxa uu sheegay in ururku uu diyaar u yahay in degmooyinka kale ee gobolka uu ku qabanqaabiyo ciyaaro noocan ah warkii dalka intaas ayuu ku idil yahay wararka caalamka haddii aynu u leexano jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo weerar lala beegsaday gobolka lagu magacaabo beni oo ah gobol si weyn uu saameeyay cudurka ebola ayaa tirada dhimashadu ay korodhay falanqeyn ku saabsan mowduucaasi waxaa studioga igu heliyay maxamed cabdiraxmaan mahadsanid khadar waa soo sheegtay gobolkaasi rewe ayaa isagu ah mid weerar lagu qaaday waxaana wararka ay sheegayaan in tirada dadka iyagu ku qulwaayay ay hadda sii kordhayso waxaana tiradaasi ay tahay iminka 18 qof iyagu ku qulwaayay gobolkaasi beni kadib weerarkii lagu qaaday weerarkan ayaa haddaba sidoo kale 18 marka laga soo gudbo 14 qof iyaguna dhaawacay oo 4 ka mid ah yihiin ciidamada militariga afay haddaba hadlay ciidamada qalabka sida ee gobolka lagu magacaabo Mark Hazuki ayaa isagu sheegay in 9 qof oo kale dad ah kuwa sida mutadawacimada dadku u daweeya ay iyaguna sidoo kale dhaawacaysa laga soo gaarsiiyay haddaba weerarkaasi khadaro ayaa noqday mid hadal ahayntiisu ay ku badatay baraha bulshada waxaana la soo dhigay sawirro aanba muuqaalo iyagu runtii dadka argagax geliyay kana warramaya weerarkaasi iyo tirada dadka ku geeriyootay haddaba hadal ahayntaasi khadaro waxaa sidoo kale ka mid ah in baraha bulshada la soo dhigay sawir gabadh yar oo iyadu weerarkaasi ku dhimatay sawirkaasi oo isagu runtii ahaa mid argagax geliyay sidoo kale dadka baraha bulshada ku wada xiriira ayaa waxa sidoo kale dhaliyay hadallo fara badan oo iyagu ku lug leh weerarkaasi weerarkaasi waxa shidhimo ayaa isagu noqday mid ilaa hadda tirakoobkiisu uu socdo isla mar ahaantaana dadka argagax badan geliyay wadankaasi wadan aan ka fogeyn dalka Cameroon waxa lagu soo warramayaa in doorashooyin ay isku diyaarinayaan waa sax sheegtay doorashooyin ay isku diyaarinayaan khadar hadaba waa markii koobaad kormeerayaasha qaramada midoobay aanay u joogi doonin doorashooyinkaasi madaxtinimo ee ka qabsoomi doona 7 bisha October lagu soo aadan dalkaasi Cameroon hadaba qaramada midoobay ayaa iyagu sheegay in haba yaraatay wax martiqaad oo rasmi ah aanay ka helin dalkaasi Cameroon waxa hadaba ay soo bandhigeen laba sabab oo mid koobaad ay tahay in aanay haysan miisaaniyad ku filan si ay u soo marti qaadan ama marti qaad rasmi ah u fidiyaan kormeerayaasha qaramada midoobay halka dhinac kalena ay sheegeen in ay suuragalba tahay in ay iska fogeynayaan kormeerayaasha midooda reer Yurub haddaba arintaasi ayaa iyadu walaac ku dhalisay murashaxyadan dhahda ee kooxaha mucaaradka oo iyagu si weyn uga cabsi qaba in doorashadaasi aanay u dhicin sidii loogu talagalay iyagoo weliba codsaday in sida ugu dhaqsaha badan laga qayb gasho doorashadaasi cabdiraxmaan oo soo jeedinaya qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka warkiina caawa waa naga intaa nabadgelyo.